waxaan nahay dhalinyaradii shaqaalaha ahayn suuqan waahayn gutay sibadooda gaadhay waxaanad moodaa dee dadkan u shaqaynaynaa inaanan dee weliga yaa lays aragba waayo guddidii shaqaa suuqa waahayn ee iskood isku magacowda markii dambena dowladda ka diiwaan gashay annaga wax aynu noo qabteen oo jirtaa ma jirto dee dadkaasi qaadamadharagtay ahaayeen qaadamadharagtaan nahay qabata halweyna mana qaatayo may cid kale igu qalayaan qadadayda weeyaan iyo waxaan qabo dharaarta qarda weeye waxaan isku hila qalloocday mudane maa yidhi ilaa maanta ma hayno arrinkii aad nooga ballan qaaday in guddigiina haba yaraatay wax natiijaa kama hayno boqolaal ka mid a shaqaalihii muruqmaalka haya usuu shaqo tagi jiray suuqii gubtay ee uu ahaan oo halkan oo ah fagaaraha diyaaradda ee bartamaha suuqa magaalada hargeysa saaka iskugu yimi waxay sheegeen islamarkaana cabasho xooggan ka muujiyeen guddidii loo magacaabay suuqa waahaan waxaana baaq u direen maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooga iyo sidoo kale madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi barnaamijka halkan maanta suuqa ay keenay xilliga halkan naysaajiyey waxa weeye dhibaato uu sababay masiibadii dabkii ka kacay suuqa waahaan taasoo ahayd in dadkii markii dabku dhacay masiibadu dhacday guddi heer qarana la magacaabay oo madaxweynu magacaabay guddigii heer qaran ay dee waxaanu moodaynay in waahaan loo wada maqan yahay laakiin waahaan looma wada maqnayn intii xooluhu ka gubteen ayunbaa loo maqnaa laakiin intii xoogsitad ahayd ee waahaan ka tirsanayd ee la danta ahayd cid u maqnayd haba yaratay iyadu may jirin taasoo waxa weeye dee shaqaaluhu iyagu wax raasamaala may haysan nin weliba xooggiisuunbuu subax la soo kalahayay xooggiisaasuu sarifinayay wixii ilaahay ka siiyo ayaa uu intuu ka hela ayuu ka ruuxayay sida shimbirtu iyadoo oo faramaran subaxii geedka uga dusha iyadoo dharagsan u soo ruuxdaa unbay shaqaalahaasi magaalada u gelayeen iyagoo gaajoonayna u gelayeen iyagoo dharagsan u soo ruuxayeen waxa weeye markaa dadka shaqaalaysa ahaa dee waxa weeye dee dadkaasi qaadamadharagtay ahaayeen qaadamadharagtaan nahay qabata halweyna mana qaatayo may cid kale igu qalayaan qadadayda weeyaan iyo waxaan qabo dharaarta qarda weeye waxaan isku hila qalloocday markaa dadku maanta halkii bay taagan yihiin qadadooda iyo waxay qabaan dharaartaasunbay dadkaasi xogsanayeen afartane cisho wax ka badan ayay maanta maraysaa muddadii laga sokeeyey intaana guddigii cadlaha waxayna lahaayeen waa laydin maqan yahay waa laydin wadaa waa laydin barnaamijkiina waa la gelayaa dadka baahida koowaad qabana waanu hayn oo waxa weeye dee dadkan waxa ku jira dee waxa shaqaale oo dadka bilaa raasamaalka maanta kirada ku jira xaasleyda ah dee culayska inta leg dadka saarayin dad baan maanta dee naga mida baan maanta dhari dab saaran intaaba say dabku saarayna ilaahay da yaqaanaa kuwa naga mida waxa weeye dadka kiroolayaasha waxa weeye kuwa naga mida maanta maantada aan joogna qaar naga mida alaabtoodii iyo qoysaskoodii ubadkoodiiba ayaa guryaha dibadda looga soo saaray markii kiraya iska bixin kari waayeen ana camal la-aanna maanta laga ku hayso marka waxaan sheegayaa waxa weeye waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo guddiga heer qaran masiibada dabka loo magacaabay marka waxaan sheegaynaa oon halkaa ka furaynaa haddii ay noo maqan yihiin way noo maqan yihiinoo wax lee dhiciskuna inta midida loo sido ayaa uu ka baktiyaa haddii ay noo maqan yihiin waxay dadkaasi ku sugaan maanta lama hayo haddii aanay noo maqnaynna dee waxa weeye dadna hagraday weeye waxaan nahay dhallinyaradii shaqaalaha ahayn suuqan waahayn gutay sibadooda gaadhay hortu ilaahay baa inaga cawilo alxamdulillah waxaan ku jirnaa nolol wanaagsan ilaahay baa dee hortu inagu filan laakiin se waxaa meesha taallaun nidee nin walba ninkii dee u shaqaynayna mu odhan anaa layu kaa soo diray ambaana wax laku haya dee amba si kaleba dee maxay tolaynta la qorqoray dee looguma soo dee wax looma soo gaadhsiin dee se laakiin wuxuu noqdo wixii wax dee halbacaad lagu lisaniyo waxaanaad moodaa dee dadkan u shaqaynaynaniyo inaanaan dee weliga yaa lays aragba waayo guddidii shaqaa suuqa waahaan ee iskood isku magacowda markii dambena dowladda ka diiwaan gashay annaga wax aynu noo qabteen oo jirtaa ma jirto markii las qorqoray dhallinyartu isqorqortay ayagu isdoorteen waraaqahoodii intay dib u qabteen bay yidhaha annaga idin qorqorina si gaarana idin qorqorina wixii nina idin hayna annaga hanama qorqoraane qalinkii warqadaysa saareen xataa kombyuter ma gelin dhibta jirtaa waa taaniyow waa talabaade taniyow wax dee annagu aanu dee gaaroon meeshan dee ku qabna ma jirin annaga xanja meel noogumay namnayn daarana maanaan lahayn dhul kale oo dee waaweyn oon ku dee maxay tole ku maaruurna maanaan lahayn dadkaad arkaysa waa dad dhallinyaraa iyo dad dee xasliya oo nooc walba leh nin reerkooda usoo shaqa tegay nin reerkiisa usoo shaqa tegay labadii midna waxay hayeen ma jirto waayo da qaar baa dee caruurii loo soo daadinayaaba anugu cudaaliyaa horta cabashadu markii dee meel leedaa dee maxay tolay dee loola tagaa annaga guddidan hoose meele cabasho leeda ma jirto waxay nagula hadleenna hadallo dee na qancinaya maaha waxayna yidhaahdeen nin waliba wuxuu doono nagula hadlo weliba haddii ay taasi dee annaga si deg dega inta noogu yimaadaan waxayga meel u saari waayeen waxyaaba gaaro nin walba gaar kula hadleen waxbayna yidhaahdeen waynu soo gudbin doonaa iyagoo cadcadde oo dee waxaan daan la aqbali karina
demarkii hore hadii la kala lahaa markaadna lahayd habeenkii aanu kula gurinay habeenkii kaagamaanantii dindimiska annaga u dindimisayn meesha waanu baktiinay waan la dhammaynay alaabtii maan la gurinay wixii ilaahay idinka siiyey wixii kalena da ilaahay idinka cawilay wataasoo maanta waheshaande haddaad dadkii kala doordooranaysaan dadkii u talin kari laadihiin dee dadkan shaqaalaha u sheega iyagu muxuud aha u doontaan guddida aafada qaranke waxaan doonaynaa markaa hal mid inaan meesha halkan ka sheegoon taasi waxa weeye guddidaa sare loo madaxweynuhu magacaabay ee maayarku ku jiray albaani ku jiro baaqaas haydiini soo gaadhaya nin walba mobilkaaga gacanta ku haysataa waad arkaysaa dhibta jirtaa wax weeye raggaas annaga waxba nooma hayaan afkoodaana naga yidhaahday waxaanu sheegayna been ka sheegayna maaha mid kalena waan ku daraya midna madaxweyne dee ummaddani waa ummaddaa dee shalay tolo kula sineyd uun annaa shalay duurkeed ku jirto qarankaad u dagaalamis oo halkaasa dee maxay tolay dee dee madfuc kugu dhacaydi oo gaajiya dee oonba u samartay dee ummaddana waa ummaddaadii uun wax kale maaha waa tiyoo dee aanu qori ka dulla ahaynu dee mudana madaxweyne intaadna maqasheedna dhegaysta ma doonayno inaan si deg degaa noogu soo jawaabtaan doonayna haddaadna dhegaysato mudana madaxweyne ood noo soo jawaab weydo waxaanu ka maxay tolay ka akhrisanaynaa inaanaan dee wax annagu qarankan aan ku leynaan u jirin dee haddaad nala hadashana qosolkuba waa hildi haddaad nala hadashana mudana madaxweyne waxaanu u arkayna inaan nahay dhallinyaradii qaranka oonu madaxweynahayga ataa mudana madaxweyne saasaanu ku leynaa asalaamu calaykum marka anigu halka waxaan si toosa baaq ugu dirayaa marka hore waxaan kala hadlayaa waa maayirka caasimadda mudan maayir waadnala kulannay waana nala ballantay waxaanaad aynu kulannay tobankii bisha waxaanaad noo sheegtay inaad arrinka masiibada suuqa waaheen iyo arrinkaa shaqaale aad u marayso guddigii suuqa waaheen haddii ay guddiga suuqa waaheen ay arrinkaa meel saari waayeen ama hawshaa dhammaystiri waayeen waxaad noo ballan qaaday inaad magacaabayso guddii hawshaa dhammaystirta mudane maayir ilaa maanta ma hayno arrinkii aad nooga ballan qaaday in guddigiina haba yaraatay wax natiijaha kama hayno ilaa saddex liis baa lanaga qoray intii saddexdii liisna meelay ku dambeeyeen haba yaraatee maanaan arag markaa sidaa daraaddeed waxaanu kaa doonaynaa mudane maayir jawaab degdegaad iyo golahaaga deegaanka maadaama hawshani hawl adiga kuu taalla oo shaqada aad ku shaqo leedahay tahay waxaa kale aan baaq u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biix cabdi wasiirka arrimaha gudaha guddiga heer qaran ee masiibadii suuqa waaheen iyo cid kastoo ay khusayso hadday tahay qurbajooga golaha wakiilada iyo cid kastoo ay khusayso waxaan u dirayaa baaq baaqaasoo ah arrinkaasi waa arrin masiiri ah waa arrin aad iyo aad wallaahi u taabanaya shaqaalahaas oo gaadhaya ilaa dhowr kun cid allaaliya cid ilaa hadda wax la soo gaadhanaana jirin marka waxaan aan leeyahay cid kasta oo wax soo gaadhsiin karta cid kasta wa soo gaadhsiin karta si deg deg waxba soo gaadhsiiso waxa weye walaalo horta dadkan waa dad waxa weye dad shaqo dad masiibadii suuqa waayeen ku dhacday waxnahay walaalo dad xaaslayaala dad waxnahay faamiligooga quudiyaan waxnahay walaalo dad annagoo ah dhammaan shaqaalaha wax alaaliyood wax guddidaas noo qabatay ma jirto haska yaraatee waxaanu baaq u dirannaa madaxweynaha qaranka oo ummaddan mas-uulka ah mudane muuse biix cabdi wasiirka arrimaha gudaha labada gole golaha baarlamanka iyo golaha guurtida iyo cid kastoo arrinkaa ku shaqo leh ibraahim jokar c b a t v hargeysa